بدر سابقا قبولكا تقدير محمد عبد الله إبراهيم نفقو أيا كو دواقي كتدا قبن قابد حسكس جادية تبن كمي إسند كوردي صديح يصدنات كواسوكا قبن لبية تبن حبنود ويستقو جيرا مامولكا قبولكا تقدير كتقمد برعاية مسؤولين كلاو كترسن دولتا إسلام مركانا كشاقين دوناو ديار كروكا حسكا مالين تقرن استيدية تبن كمي سند كوردي صديح يصدنات وحان هلكا آنو كشاعينينا guddigii qabanqaabada ee 18 May sanad guuradii ka soo wareegtay 33aad guddigaas oo u idman in ay ka shaqeeyaan 18 May xafladdaas qiimaha badan oo runtii ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland dawladnimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda intaba bay siyaasad u ahayd haddii raay ka dhigo waxaan bulshada gobolka togdheer ee xariirta ah aan ugu baaqayaa sidii wanaagsaneyd ee qiimaha lahayd ee u muujin jireen maalinta taariikhiga ah haday ganacsatada yihiin iyo haday qaybaha kala duwan ee bulshada ay yihiin inay la shaqeeyaan guddigaas oo wax allaale wixii awaamiir ah iyo wax allaale wixii waxqabad ah ay haddii raay ka dhigo ay soo gudbiyaan si wanaagsan loola shaqeeyo la isu garab taago sidii caadadeenna ahayd dhammaan saxaafadda iyaguna sharafta leh sidii wanaagsaneed iyaguna ay uga qayb qaadan jireen kor u qaadida 18 May maadaama goboladu ay tartamayaan oo gobolka togdheer uu yahay gobolkii laga dhawaaqay 18 May gooni isu taaga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagana haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rajaynaynaa inay qayb libaax haddii Ilaahay ka dhigo ay ka qaataan insha Allah markaa waxaan ku dhawaaqayaa guddigii qabanqaabada 18 May oo ka kooban 12 xubnood haddii Ilaahay ka dhigo oo isugu jira maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo xubno kamid ah dawladda insha Allah ta'ala halkan ayaan ka akhriyi doonaa bismillaahir rahmaanir rahiim ujeedo magacaabis guddiga qabanqaabada 18 May maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha Afraad 2024 waxaan magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18 May guddidaas oo ka kooban sidan hoos ku cad maayir ku xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Gudoomiyaha 2 xogayaha fulinta gobolka Togdheer Gudoomiyaha ku xigeen 3 maareeyaha wakaaladda biyaha gobolka Togdheer xubin 4 isu duwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer xubin isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer xubin isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee gobolka Togdheer xubin isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer xubin 8 xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin xubin 9 xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir xubin 10 xildhibaan Aadan Xuseen xubin 12 gudoomiyaha rugta ganacsiga Mustafa Sheekh Maxamuud xubin 12 ismahaan jaamac Tanag sida darteed waxaan idin la socodsiinayaa dhammaan xubnaha kor ku xusan in aan u magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18 May sanad guurada 33aad Allaahumma hadle wabillahi tawfiiq mahad soomanee warbaahinta qaranka Soomaaliland Burco